دكتور عبد الرحمن الشيخ عمر علي دكتور نظار او كبد الدكاتير توين ادل كوتو دباده دي ugu dambeeyay ku suuna magaalada Ceergaab oo gaar ahaan xarunta Dal Group Pharmacy ayaa shaaciyay muddo kordhin adeeg caafimaad oo guud ahaan bulshada gobolka ugu wadeen xarunta Dal Group Pharmacy ay markala ay ka bilaabeen waxana doktorku ku qalabaysan qalab caafimaad oo kombuyuutar casri ah ayaa waxa sidoo kale doktorku ku takhasusay xanuunada daaweynta dhimirka faaliga iyo suuxdimaha iyo waliba macdanta waxana doktor nadar oo bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan adeegasi una yimid in uu dadka xanuunada faraha badan leh iyo dhibaatooyinka haysta aynu wax badan ka qabanno marka waqtigii loogu talagalay waqti ayaan ku darnay waqtiga waxa kamida adigu ila 20 cisho in aynu chaanis ugu darnay marka degmada Ceergaab iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa in waqtiga aan u kordhinay waqtigan ay ka faa'iideystaan runtii xanuuno badan ayaa jira xanuunada wax ka qaban doona waxaa kamida waalida qalalka baaralayska suuxdinta shooga iyo xanuunada kale oo ku saabsan xagga abdominalka ama wareega ama macdinta oo u wadna kombuyuutarkii marka waxaan rajaynayaa insha allah dadka beeshinka ama dadka buka in waqtigaas ay ka faa'iideystaan insha allah gaar ahaan dadka gobolka sanaag inay ka faa'iideystaan chaaniskaas insha allah inuu ugu soo hagaagaan xarunta Dala Group إن شاء الله هذه كسة شيء باركي كمبيوتر هذي حاكم إذا كمبيوتر يجيك الله قط لك على يمسك هذا هي واحد دبعته قاعدة هي كمبيوتر كقال لي هذا إن ألترا سونكا أو وريجا هي معدن تورن رك هي الدمر هي شيء باركي وسجن عصرية waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadanada Dal Group Pharmacy ayaa dhinacooda ballan qaaday inay dadka ay si weyn u soo dhaweynayaan iyagoo bulshada guud ahaanba gobolka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan adeegaasi marka maanta waxaa la ogeysiinayaa ama loo eelaaminayaa dhamaan bulshooyinka magaalada Ceergaab inuu doktor Cabdiraxmaan Umar Cali iyo gobolka guud ahaanba uu idin joogo khaasatan Dal Pharmacy oo ugu yeerayo aqoontiisa khibradiisa dadka uga faa'iideeyo marka waxaanu sheegnaa dhamaan bulshada inay ka faa'iideystaan fursada qaaliga dadka mar soo marta hadaan nahay shaqaalaha anaga farmasigana waxa xil laga saarayahay saan ugu shaqeyn lahayn bulshadeedii horena aan ugu shaqeynaynay haddana u sii wadayna marka waxaan leenahay bulshay ka faa'iideysta hana moogaanina doktor Cabdiraxmaan Umar Cali doktor Nadara doktor kuna meelo badan bii noo ka yimi haday tahay Muqdisho caasimada gobolka Sool garoowe imika Ceergaab oo gaalkacay gobollo badan buu soo maray marka waxaan rabnaa reer Ceergaab inaanu ka faa'iideysano doktorka nala jooga annaguna waxaan nahay shaqaalihii farmasiga Daalo waxaan rabnaa dadka inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno dawo fiican tayada aad dadka u soo dhaweyno mahadcelina waxa ka soo jeediyay qaar ka mid ah abukaanadii ka faa'iideystay doktorkaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah sidoo maalintii maasha waxaan u sanaysay haddana daawooyinkii labaad baan u qaadayaa way fiicantahay isbeddel fiican baa ka dareenay maasha allah meel kasta waan geeyay Itoobiya waa geeyay inta ay anigu maalintii halkan lay keenay doktorkan wax laygu keenay garab gal aniga oo garabka lay hayo dabadeedna doktorki waa lay geeyay wuu i wareystay kombuyuutar dawooyin ayuu shay baad ayuu iga qaaday kombuyuutar uu isaaray maalintii labaadna waxaan ku imi cagahayga aniga oo soconaya iminkana aad baan u fiicanahay alxamdulillaah dal dheer baa loogu tagi jiray iminkana ilaahay ayaa noogu keenay rabadina hayaga iyo guriyahayaga dheegoodi taana ilaahay baan u mahadcelinayna isagana maxay ahay teenay alxamdulillaah dawoo ii qoray dawoodii aan u qoray waan ku ladnaaday aad baan ugu tan aniga oo daahir تلفزيونك عالمي هون كيبل تي في مجال ذا عيار كابو